iyadoo si weyn isha loogu hayo liiska golaha wasiirada iyo xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa wararka iska soo daba dhacaya ay yihiin kuwo isbedbedelaya. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ila wareediyadu sheegayaan inuu dhammaanba ka tanaasulay inuu saami ka noqdo xukuumadda haatan cusub ee uu majaraha u qaban doono Cabdiraxmaan Ciirro. iyadoo uu teel la dhiganayo noqoshada madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo loo tartami doono 2030 shan sanadood un kadib xubno kale oo tan weyn ayaa jira kuwaasi oo ka mid ah liiska golaha wasiirada cusub warbixinteena ayaynu ku falanqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay qodobada ugu xiisaha badan ee sida weyn isha loogu hayo ayaa Soomaaliland waxa koow ka ah sidee ayay noqon doontaa xukuumadda uu soo magacaabayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ma iska wada dhexarki doonaan jamaahiirtii iyo mujaahidiintii xisbiga Wadani la soo jabhadeeyay ee qaraar iyo macaan baa la soo qaatay mas-uuliyiinta haatan talada ku guuleystay dildilaac siyaasadeed si ma keeni doontaa marka lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada ee rasmiga ah inkastoo su'aalahan oo dhan la isweydiinayo ilaa wareediyaha ay xugubaal helayso ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland uu noqon doono Ismaaciil Yare iyadoo markii hore loo saadaalinayay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan hase yeeshee xogaha ugu dambeeyay ayaa sheegaya inuu isagu ka tanaasulay mansab inuu ka qaato xukuumaddan maadaama uu isu dhigay madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Ismaaciil Yare ayaa ka soo jeeda deegaan hoosaadka madaxweynaha haatan xilka ka sii degaya ee Muuse Biixi Cabdi waxaana u dhaxaysa xurguf siyaasadeed oo muddo dheer qaadatay taasi oo ay labada siyaasi aad ugu kala fog yihiin xukuumaddii Daahir Riyaale ayaana waxa uu ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha iyadoo oo mucaaradada adag uu kala soo kulmay xisbigii kulmiyay oo ay markaasi dhinac ka soo wada jeedeen madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo badiba waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Soomaaliland oo xilligaasi mucaarad ku ahaa xukuumadda Ismaaciil Yare ayaa udub ka soo tirsanaa xisbigii Ismaaciil Yare ayaa waxa uu ka soo tirsanaa xisbigii udub markii dambena waxa uu ka mid noqday aasaasayaasha xisbiga Wadani waxaana lagu yaqaanaa shakhsi ahaan nin go'aankiisu adag yahay oo ismaqiiqa sida oo kale waxa ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro Daawud Axmed Faarax gudoomiyaha ittixaamaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si weyn ay shacabku u garanayaan iyo dhalinyarada tirada badan ee uu ka soo saaray dugsiyada Daawud ayaa ah mas-uul waaye arag ah oo dadka reer Soomaaliland ay abaal u wada hayaan waxaana ila wareediyadu ay sheegayaan inuu noqon doono mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro waa markii ugu horeysay ee deegaanka uu ka soo jeedo gudoomiyaha ittixaamaadka qaranka la siiyo xil wasiir tanina waxa ay noqonaysaa tallaabo hore loogu qaaday dhinaca horumarka iyo dimuqraadiyadda waxaa jira wasaarado tiro badan oo la soo kordhin doono kuwaasi oo aan haatan jirin xubno tiro badan oo ka mid ah mujaahidiintii xisbiga Wadani la soo jabhadeeyay oo aan haba yaraatee isku arkaynin liiska cusub ee golaha wasiirada ayaa iyaguna aynu falanqayn gaara ku qaadan doonaa warbixinaheena soo